munaasabada oo jeedkeedu ahaa xuska 42 sano guurada ka soo wareegtay markii ugu horeysay ee wargeysku qoran afka hooyo ka soo baxay wadanka isla markaana xafiisada dawladda waraaqaha ka soo baxay lagu qoro afka hooyo dawladdi dhexe ee wadanku lahaana ay amartay in wadanka laga isticmaalo afka hooyo 1973 ayaa maanta lagu qabtay hoteelka City Plaza ee magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka oo ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Uusmaan Jawaari sidoo kale siyaasiyaha wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha siyaasiyaha wasiirka hay'adaha iyo tacliinta sare xildhibaano iyo marti sharaf kale hadallo badanaa ka hadalka taariikhda afka hooyo ayaa madaxdu ka soo jeediyeen munaasabada siyaasiyaha wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka hadlay munaasabada ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay dhamaantood muhiimad gaar ah ka saaran tahay horumarinta afka Soomaaliga wasiirada warfaafinta ay u taagan tahay soo noolaynta wargeysyada dalku lahaa Soomaaliga ku nool baahiyaha ee horumarinta kuxinno dhaqaale sano isla markaana aan ku faano muddo isqaray afka oo dhan ku jira markaa adag ayaa nooga baahanahay jabaan dadaalada aan ku horumarinayno qoyska iyo afka afkeena hooyo dhammaan luqadaha adduunka waa ku si joogta loo horumariyo lana tayeeyo si luqadaasi ay noqoto mid la jaanqaadi karta qarniga 21aad wasaaradda warfaafinta waxaa ka go'an dib loo maareeyo wargeysyadii si bulshada qaybaha wargeyskooda ku qoran luqada wada hooyo horumarka warfaafinta dalkana aad bay u horumartay laakiin waxaa keliya oo nagadana sidii loo horumarin lahaa luqadeenna soomaalida aad bay u jecel yihiin warfaafinta oo aad aragtaan inta horseed oo luqada soomaaliya ku qoran idaacadaha dalka jira iyo tv-yada oo dhammaantood luqada soomaaliya loo isticmaalo qoraalka luqadeenna waa mid kaalin muhiim ah ka qaadan kara horumarka dalka oo dowladda horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay hadba inta dadkiisa waxna akhrista waxna qora waa inaanu istaagnaa sidii luqadeennu noqon lahayd mid ku faafta caalamka oo dhan waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo aan waalaha nahay mudane Ismaaciil Madobeele siyaasiyaha wasiirka hay'adaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya mudane Ducaale Aadan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsaday in xarumihii hay'adaha iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda dib u dhis lagu sameeyo si afka Soomaaliga kubcintiisa ay qayb muhiim ah uga qaataan kuwa oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, akademiyada cilmiga iyo fanka iyo kuwa kale suugaanta waxay u baahan tahay si ay u noolaato xarumihii lagu shaqayn lahaa ee lagu curi lahaa waxay u baahan tahay dhiirigelinta dadkii fikiri lahaa ee caqligooda iyo moogta xikmadooda dadka gaarsiin lahaa mudane madaxweyne waxa wadankeenu leeyahay u tahay xarumo waaweyn oo taariikhi ah aad bay u dayacan yihiin una rafaadsan yihiin maanta tiyaatarkii qaranka maktabadda ummadda akademiyadii dhaqanka madxafka exfioro oo ah meeshii dhalaysay fanka intuba waxay ku hareeraysan yihiin madaxtooyada ammaankooduna waa sugan yahay waana xarumo si fudud oo aan dhib badneyn loona dayactiri karo loogana shaqaysiin karo gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda iyo heerarkii ay soo martay hirgelinta afka soomaaliga waxaana uu sheegay mudane jawaari in horumarinta afka ay qayb ka qaadan karaan in lahjadaha kala duwan ee soomaalidu leedahay la ixtiraamo waxaana ugu baaqay bulshada inay ku adkaadaan in afka hooyo heer la gaarsiiyo soomaali marka la yidhaahdo midna waa mid agaasiman oo iskuulaad wax lagu barto oo dhammaan standardization waxyaalmato mid agaasiman tacliinta agaasiman lagu barto waa mid kan hadaan ku hadlo hase yeeshee waxaa caalamka oo dhan u ixtiraamaa oo aada u tixgeliyaa lahjada ummad kastaba waxay leedahay lahjado lahjada waa inay ixtiraamaa marar qaarkood waxaa jira warkana soomaali ma aha meya meeqa af soomaali lagu hadla lahjada qaarkood meeqa lahjadood baa jira haddaba masalan uri ifni khabti khabubri kala waa kan bandrobo waa kan marka looga hadla waxaa jira afbara waxaa yacni luqada lahjada baa afjiida jirta afmaaya jira marka dhammaantii uri kala fadhe in barta kubba kooxan kala laqaso waan sifeeyo maxamed maalmaha waa in lahjadeen aan sharafno haddii annaka aanan karaamayn annaka haddaan ixtiraamayn yacni waxaa bilaabanayso arrimo oo aan qurux badnayn marka taana waxaan jeclahay in maragtaa eebana munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo gobollada dalka iyo caasimadda ka kala yimid isla markaana badankood goobjoog u ahaa qorista afka hooyo
ayaa ugu dambeeyay waxa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxana uu kula ballamay madaxweynaha guud ahaan ummada Soomaaliyeed inay qayb muhiim ah ka qaataan horumarinta iyo xoojinta isticmaalka afka hooyo isagoo u mahadceliyay dhammaan qaybaha kala duwan bulshada ka qayb qaadatay in afka Soomaaligu uu heer gaaro ballanteedu waxay tahay inaan u gudubno dhaqangelinta arrimaha social muhiimka ah ee aqoonsigeena ummadnimo aqoonsigeena ummadnimo iyo horumarkeena ummadnimo intaba ee aasaaska ee tir dhaxadka waa mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii Soomaaliyeed abwaarintii horayaashii suugaanleydii afyaqaanadii intii ka soo shaqeysay muddadii kurbu ku jiray waqti badan gelisay sharaf badan oo maxaan qoraa dalka gudihiisa dibaddiisa abaabushay qaarkood kharashaad maxaan qoraada jeebkooda ka bixiyey kuwii wax ku qoray ee buugaagta iyo maxaan qoraaday artikalada iyo websaytyada iyo waxa jiro farta Soomaaliga ku qoray intaba waxaan leeyahay geesiyaal waxaa tihiin dadaal badan geystay muxuu ahaa muwaadiniin sharaf badan oo Soomaaliya wax badan u qabtay ayaa tihiin waa mahadsantiin aan leenahay Soomaaliyana way yidhin abaalgudaysa waxaa laga yaabaa inay kaga baaristaan sheegiino kale u baahan tahay. Aqoobadaha mas'uuliyiinta markii ay soo idlaadeen ayaa waxa ay doodo u furantay aqoonyahanno iyo gudiga qaban qaabay munaasabada iyagoo ka hadlayay sida boorka looga jafi karo afka hooyo waana markii ugu horeysay wixii ka dambeeyay burburkii dawladdi dhexe ee dalka lagu qabto xuska maalintan inkastoo dawladda waddanka jamhuuriyadda Djibouti aan walaalahanahay ay xil weyn iska saartay in munaasabadaasi lagu qabto waddankeeda madaxda qaranka ayaana ku aamanay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Giile doorka uu qaatay waxa xusid mudan in dawladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay door lama ilaabaan ka ciyaartay soo noolaynta afka hooyo. Ahmed Cali Kaahiye SNTV magaalada Muqdisho.